taliska booliska degmada walaweyn ee gobolka shabeellaha hoose ayaa ka warbixiyey dhacdo ka dhacday gudaha degmadaasi oo ahayd askari ka tirsan ciidamada daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya oo qalad galay ka baxsaday xabsiga degmada. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cid walba oo qalad ka gasha sharciga aysan baxsan doonin, waxa uuna sheegay in ku daba jiraan oo soo qaban doonaan. dhinaca kale, taliyaha booliska walaweyn ayaa dadka isticmaala baraha bulshada ugu digay faafinta wararka aan jirin oo ku tilmaamaya inay yihiin kuwa been abuur ah. waxaan leeyahay degmada xaalkeedu waa okay, boqolkiiba boqol. Nabadda maanta ka jirtana kuleyto weligeed lama soo arkin, maasha allah xaaladu waa okay. Dad waxaa iska jira xaalad abuur ah oo wax yar hadday dhacaan ay si kale u fasirayaan. Xaalato waxaa jiray askari ka tirsan ciidanka daraawiishta koonfur galbeed oo qalad galay, kadibna xanaaq awgii uu macnaha iyo care awgiisii oo meesha u qalad galay ugu xirnaa, kadibna askari kale qorigiisii meel ku tiirsan oo hore u qaado, kadibna baaritaan dheer iyo waxaan sameynay. kadib kol hadda waa ku daba joognaa, kulina naga baxsan doonana ma aha waxaa. laakiin dadka qaar ay leeyihiin macnaha saasaa dhacday, xali tuxabadaa dhaca, xali waxaa degmada ka dhacay, adeer macaana degmadan saa adi rabtid ma naqadoontid, waayo adi waxaa ninka baraha bulshada wax ku soo qorayo oo leeyahay degmada saasaa, degmada saana waxna degmadan kama jiraan, xaalkeedu waa okay. adeer macaana barbagaandada iyo dadka marawaalka aad lumilaysid ka jooji, waayo degmada weligeed ma soo marin, nabadda maanta abtinaa way taagantahay, shacabkana waa la wareysan karaa. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.